عبدالله جامع عثمان جيلتيري و هري حلال وسير نموغاس و قبتي حكومة دي هرية سوماليلان و قيبك مدور بهين تكولها اللاي قدها مقالة هرقيس ايا وحاوك عدلي شيركي تولونا جلبا اي ميدك مدى بلها وقوة وين سوماليلان كو قبستي بورتك عن لبا ايا ولي بقيبك مدى قضبا ديكا صبحي شيركاسي شيركاسي ورتو بحلو مدها شيركي اي بيرو اول بقبستي شيرين دي شير باشو سوكو تيمي والله مدى شيركي كالي shirarkan hadii go'aalada dadku waxay kor u qaad qaadaan oo qaybta inta yara siyaasadda deereeru wax badan bay ka shiraan reeru markay isu yimaadaan beelo waxay ka shiraan wax badan oo gaar ah deegaankooda ay ka shiraan oo xeerarkii ay lahaayeen bay ka shiraan oo waxay ka bedelayaan waxay ku kordhinayaan sida deegaanka u ilaalin lahaayeen si arrimo badan oo dana ah oo iska kulli badan laga marmaayeen qabaail baynu nahay danahooda bay ka shiraan siyaasadda hadii go'aan yar bay ka tahay ee intii arayna badiidii waa la wada maqlay qodobadii ka soo baxay ee dibadda lagu dhawaaqay gudibaana jirta oo de garxajis gudibuu jirtay buu ayuu isla wada waafaqay ee muddadana u kordhiyay wixii gudida ka soo baxa marka de dibadda la joogo ayaa de horta gudida afka ku hadlaysa guud ahaan shirkan lama oran shirka dawladda lama oran ma ogolin madaxweynaha ma ogolin lama oran waaba ku jirtaa dadka lala hadlayaa madaxweynuhu yahay cabashada loo soo jeedinay marka hadda go'aanka shirka iyo waraysiga dawladdu dee waa kala jaad kuwa cidii suudaan maxamed anumaan joogay khudbadda aad sheegiso go'aamada dee kuma jirin anumaan dhegeysan suudaanka marka suudaanka waxaan dee ka oran karaya ma jirta laakiin dee go'aamadu kuma jirto tukraqban wax runtii aanu ka wada hadlaynay isaga suldaanka iyo salaadiin kaleba statementka in lagu daro lagu baaqo nabad oo tukraq nabad lagaga baaqo sidii ay xukuumaddeenna iyo beelihii kaleba ugu baaqeen nabaddu waa wax dadka odhan baa jecel nabaddu waa aynu ku dhaqanno wey nabaddu waa wax lagu noolaanayo wey marka kuma jirin go'aanada anugu suudaanka maan dhegeysan suudaanku waa suudaankii guud ixtiraam weyn baan u haynaa laakiin maan dhegeysan hadalkiisa laakiin go'aamadu waaba la yeedhiyey wixii ahayn waa la yeedhiyey go'aamada shirka soo baxay xariir maxamed kowsaare star tv hargeysa